marka saxaabada rasuulka radiyallahu anhum naxmadan maanta innagu anaysanay islaamnimada aan ku abtirsanayna ajdaad awowyaasha kulligood wada islaamay ahaayeen asxaabu rasuulillahi sallallahu calayhi wasallam nicmada maysan helin waxa uu nebigu maalin qabuuraha nebigu intuu siyaartay ayuu nebigu dadkii qabuuraha ku jiray u duceeyey saxaabadii la socotay buu nebigu daymooda wuxuu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan arki lahaa markaasay saxaabadu yidhahdeen annaku walaalahaa ma nihin miya markaa buu nebigu yidhi maya innaku asxaabtaydii baa tihiin walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doonaa iyagoon aniga ay arkinna way rumayn doonaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaasay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen yaa rasuul allah adiguna maad soo gaadhin ayaguna kumay soo gaadhin maalinka qiyaamaha seed isku garan doontaan baa nebiga lagu yidhi markaa buu nebigu yidhi meeshadii meelihii jidhkooga weysada biyaha ay ka gaadhsiinayeen oo cad oo iftiimaysay imanayaan halkaasaa ku garanayaa buu nebigu yidhi ummaddayda calaamadaasaan ku garanayaa marka uu noo duceeya nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wakiilaha tuubaa liman ra'aanii wa aamana bi qofka aniga ay arkay ee ii aaminayna hal mar buu nebigu yidhi tuubaa tuubaa waa maxay waa janno weeyaan ama waa warwa bishaaro war bishaaro nebigu u sheegu u libaanay buu yidhi qofkaasi qofkee qofka aniga ay arkay i rumeeyey hal mar buu nebigu yidhi qofkaasi uu libaanay ama qofkaasi jannuu leeyahay buu nebigu yidhi laakiin toddoba jeer buu nebigu yidhi tuubaa uma tuubaa uma tuubaa toddoba jeer buu nebigu yidhi liman aamana bii walam yaranii qofka aniga i rumeeyey isagoo i arkinna toddoba jeer buu nebigu yidhi qofkaasi uu libaanay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ikhwaanii wa akhawaatii walaalayaal dhammaantiin islaamnimada ilaahay nagu galladaystay waxaa la doonayaa inay diinta islaamku wax walba nagala weynaato oo diinta islaamku ayna naga noqon sheegashe ay diinta islaamku naga noqoto maaragtaani camal fal qofka muuminku been ma sheego muuminku fula ma noqon karaa haa uu noqon karaa buu rasuulku yidhi muuminku bakhayl ma noqon karaa haa uu noqon karaa buu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam muuminku ballan muuminku been ma sheegi karaa ma sheegi karaa buu nebigu yidhi muuminku been waad ogtihiin zamankana beenta waxay noqotay ilbaxnimo ree magaalnimo muuminku been ma sheega buu nebigu yidhi muuminku beenta iyo iimaanku isma galaan labadaasi isma galaan haddaad ballan qaadaan ciddaad ballanka u qaadeen u buuxiya buu nebigu yidhi haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex ummaduhu way ku jiraan saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi saddex khasladood saddex sifa haddii ummad meel degan laga helo ummaddaasi way riiq dheeraataa way barakowdaa horumar bay gaadhaa nabad bay helaan cadaalad bay helaan cizi bay helaan saddex arrimood haddii ummad laga helo haddii madaxdeeda laga helo oo dhallinyaradooda laga helo oo odayadooda laga helo oo haweenkooga laga helo oo ubadkooga laga helo oo cuqaashooda laga helo oo salaadiintooda laga helo saddexda haddii ummad laga helo ummaddaasi way jiri way jiri ummaddaasi wayna riiq dharaan oo way barakoobi ammaanada waa inaan ilaalinaa cadaalad waa inaan ku ilaalinaa cadaalad faadiluu walow kaana daa qurba baa ilaahay yidhi cadaalad sameeya walow qaraabadiinnaba ha noqotee gabadh reer madiina ayaa cahdigii nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa dembi bay gashay ku dhacday xadka ayaa la marinayaa markaasay saxaabadu yidhaahdeen gabadha xadka laga dhaafay waa gabadh shariifade ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi nebigu dadka saxaabada wuxuu ugu jecel yahay usaama binu zayd buu ugu jecel yahee usaama ha loo diro usaama ha u sheega buu yidhi ayaa la yidhi markaasuu usaama binu zayd baa nebiga u yimid sallallahu calayhi wasalam dadna markaanuu nebiga u sheegay markaasuu nebiga wejigiisii baa bedelmay atashfacu yaa usaama ma waxaad erge u tahay xad xuduudda ilaahay ka mid a in la mariyo ayaad adiguna erge uga taho gabadha xadka in laga dhaafa miyaa rabtaa markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadihii naga horreeyey wixii lagu halaagay baa nin sheegi kooga daciifka haddii uu dembi galana xadkay ka jirayeen oo way marinayeen kooga maaragtaane shariifkana way ka dhaafayeen wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi faaduma bintu muxamed hadday wax haddo ilaahay kamaba yeelin kamana yeelee gacantaan goyn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saasaa nebigeennu xuduudda bini aadamka iyo cadaaladda u ilaalinayay qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof cadaalad sameynaya ayaad cadaaladda u samaynaysaa ubadkaaga cadaaladda u sameeba shareecaddu ku leedahay
haddaad labaxaas aad leedahay reerahaaga cadaaladda u ilaali. Nin baa nebigu yimid oo ku yidhi, yaa rasuulallah, ilmahaygii hee faraska isaga ayaa ku deeqoo siiyey. Markaabuu nebigu ku yidhi, innamadaadoo dhan faraska iyakana midmid ma u wada siisay? Markaasuu yidhi, maye, isaga ayaan jecelahoo waan u garto waa siiyey. Markaabuu nebigu yidhi, anigu cadaalad darro markhaati ka noqoni maayo, ama wada sii ama ka wada daabuu rasuulku yidhi. Xuquuq waa gooni, cishqiga jacaylkuna waa gooni. Camar banu caas saxaabiga la odhan jiray ayaa majmacay asxaabadu fadhiyaan buu ka dhex yidhi, nebi maxamed saxaabada anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, may hadegdegin baa lagu yidhi, camarow, may anuu nebigu dadka iigu jecel yahay? Maya kadaa iwaan weydiinaya, waad arki doontaan. salaadii markii laga baxay, nebigu ummadda calayhi asalaam wacdinaya, ayuu camar bnu caas gacanta taagay, yaa rasuulallah, su'aal baan qabaa, su'aashaasi waa maxay? dadka ayaad ugu jeceshahay bal ii sheeg. markaabuu nebigu yidhi, caaishaan ugu jecelahay. ee ma aha jacaylku, cishqugu waa gooni, xuquuqda in la ilaaliyana waa gooni. waa la weydiiyey nebiga, dadka ayaad ugu jeceshahay? caaishaan ugu jecelahay buu rasuulku yidhi. markaabuu camar u xishoodo, wuxuu yidhi, xaasaskaaga ma aha raggaa ka hadlayaa saxaabadaada. markaasuu nebigu yidhi, aabbaheed baan ugu jecelahay. markaasuu yidhi, haddana cumar bnu khadaab buu nebigu yidhi, halkaa markaan maraya saddexdii qof ee u horreysa aan iska waayey ayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inaan noqdo qofka ugu dambaysu nebigu saxaabada ugu jecel yahay. jacaylku waa cishqugu waa gooni, laakiin xuquuqda in la ilaaliyana waa baab gooniya. lidaalika xaasaskeena xuquuqdooda waan ilaalinaynaa, ubadkooga xuquuqdooda si midaataan u ilaalinaynaa, u kale eexani mayno. mas-uuliyadda ummadeedeed hayso intay dooniba ha noqotee waa inaad u cadaalad samaysaa. saddex khasladood oo khisaalka aan soo sheegnay kasoo horjeeda, hadday ummaduhu la yimaadaan ay ku dhaqmaan, ummaduhu saddexdaana way ku dumaan: dulmiga iyo khiyaanada iyo beenta. nin boqora ayaa jiri jiray, qasri buu dhistay, qasri muddo dhan baa qasriga la dhisaayey. maalintii qasrigii faraha looga qaaday ayaa la yidhi, waan dhammayna kaale naga guddoon. jidka uu sii marayay ee qasrigiisa loo marayay aqal yaroo cariish oo buula ayaa ka dhisan, cariish baa ka dhisan. boqorkii baa yidhi, aqalkan ayaa leh, waxaa la yidhi, islaan duqa ayaa leh, yaslaan duqa ayaa leh. wuxuu yidhi, aqalkan aqalkaygu iga bahdilee, cagaf cagaf mariyo qaada buuri, gebigiisa buur ka tuura buuri. islaantii duqdahayd ma joogto, way timiday, galabtii bay timiday. meeshii waxay arkeen wada laga dhigay, wadaa laga dhigay meeshii. markaasay xaggan ka wareegtay, way weyday, aqalkeedii xagganay u wareegtay, way weyday, wax xataa qoryo iyo wax ka hadhay way weyday. askar baa u timid oo waxaa lagu yidhi, ka dhaqaaq meesha ayaa. markaabay tidhi, maanigaa qaldan mise dhulkii baa la rogay? maya dhulka lama rogino, dhulku waa sax weeyaane, xaakaa maqan sheega baa lagu yidhi. markaabay tidhi, aqal cariish oo buula ayaan meesha ku lahaa, ayaa iga qaaday, mad aragteen? waxaa la yidhi, waad war laadahay, saaka waa lagu waayey. boqorkii baa yimid oo yidhi, aqalkan aqalkaygiibu fool xumeeyee, qaada oo ma aragtaane kala tuura, deedna waa la qaado, buurtaasaa laga tuuray aqalkaagii. oo islaan miskiinada oo da weyn gacmaha cirka u taagta waxay tidhi, yaa rab, waad igii yidhi ma sowdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. anaa dulmiga iska xarimay baa ilaahay yidhi. ilaaha khaaliq ee razaaqa ayaa ku yidhi, addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeelee, ha isku xadgudbina baa ilaahay yidhi. yaa rabbi, anigu haddaan maqnaa adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey, maxaad addoonka iga qaban weyday bay ku tidhi. duco badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. waxay tidhi, yaa rabbi, yaa rabbi miyaanad anigu adu miyaanad joogin bay ku tidhi markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaanad joogin? sowdigii yidhi, ma anigaa dulmiga iska xarima, mise lay dulma, adu maanad joogin? ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu arguda addoomihiisa ilaahay. dabayl intuu ilaahay keenay, qasrigii intaa oo sane la dhisaayey, dabayl baa ilaahay intuu ka qaaday, isagana buurta buu ilaahay gadaashiisa ka tuuray. lidaalika dulmiga waa xaaraan weeyaan. ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana, ummaddaasi way duntaa. hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana, ummaddaasi way riiq dheeraataa, way barakowda wayna jirtaa. muslimiintu walaalayaal, haddii mar ilaahay naga dhiga dad muslimiin a shahaadanaya, waa inaan diinta islaamka isku jeclaanaa,
diinteena islaamka waa inaan isku qadarinaa diinta islaamka waa inaan isku xidhiidhinaa jaarku jaarkiisa xaqiisa waa inuu iska ilaaliyaa xuquuqda jaarku waa saddex bay culimmadu yidhaahdeen jaar xaq keli uu leeyahay jaar laba xaq buu leeyahay jaar saddex xaq buu kugu leeyahay jaarka xaqa keliya kugule waa jaarkee waa jaarka gaalka qof gaala daristii ka soo qaad isku diin ma tihiin waa inaad tidhahdaa maaragtaanay xaqii jaarnimo kugu leeyahay jaarkaaga xaqiisa ilaali cabdillaahi bin cumar bnu khadaab radi allaahu canhumaa ayaa dariskiisu nin yahuudi ah ayuu ahaa cabdillaahi markuu ka yimaada masaajidka reerkiisa wuxuu ku odhan jiray cuntada aad kariseen jaarkeenna wax muga geyseen buu odhan jiray bal firs waa yahuudi nin yahuudiya ayaa yidhi aqalkayga waan gaday ahaa layga iibsado waan ka guurayaa dalke oo waan bedelanayaa dhulke markaasaa lagu yidhi qiimihiisu waa imisa waa boqol iyo labaatan kun oo dirham buu yidhi markaasaa lagu yidhi aqalka qiimihiisu waa labaatan kun boqolka xageed ka keentaa lagu yidhi boqolku waa runtii aqalka qiimihiisu waa labaatan laakiin boqolku waxa weeyaan sheekha dariska ilaah darisnimadiisaa boqolkun ku iibinayaa buu yidhi waana kuma sheekhaasi waa cabdullaahi ibnu mubaarak allaha u naxariiste qofka muslimka akhlaaqdaada waa inay gaaladu diinta ku soo gasho saad xuquuqdooda u ilaalinaysid waa inay diinta islaamka ku jeclaadaan tani waa addoontii kani waa addoonkii ha odhanine kani waa bani aadam oo ilaahay baa karaameeyey adigaa lagaa rabaa islaamnimada ilaahay kugu deeqay inaad isagana aad u dabqato ood u bandhigtaa diinta islaamka xilka diintuna inuu wada saaran yahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xajatu lwidaac ula dardaarmay nebigu ummaddiisa dardaaranadiisa waxaa ka mid ahay aniga nebi igama dambeeyo innakana umad inagama dambayso kaa maanta shaahiday la joogow kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi raggii markaa nebiga la joogay baa isxil qaaday way qaadeen oo risaaladan iyaka ina soo gaadhsiiyey diintu zaman walba dad bay leedahay oo u kaca zamankana xilgi diineed innaguna saaran yahay haweenka xilga diineed baa xil diineed baa saaran odayada xil diineed baa saaran dhallinyarada xil diineed baa saaran gabdhaheena dhallinyarta xil diineed baa saaran marka diinta aan ka shaqayni waynay waxaa dhacday mujtamacii muslimka ahaa in dhallinyaradu dad kale ay ku daydaan oo dhaqan dad kale aan qaadanno oo caqli dad kale ay leeyihin aan ku socono maxaa keenay in layna bedilo maanta waad ogtihiin mujtamaca islaamka meeshay doonayba ha joogaane waa layna bedelay waa layna saameeyey maxaa lagu saameeyey dadka dadaalaya waxay wadaan baa ku soo geli adigu laakiin haddaad dadaali lahayd xaqa adigu aad waddaa ummadda kale gaari lahaa naftayda iyo lafihiinnaba waxaan ugu nasteexaynayaa inaan diinta dadaalkayga aan u kacno oo aan culummada keliya iyo mucallimiinta iyo ducaadda keliya aan ku eegine haweenkeenna dhallinyaradeenna madaxdeenna mijaheenna caamadeenna culimmadeenna tujaarteenna fuqaradeenna inaan diinta dadaalkayga gacmahaas ku qabsanno oo nidhahna wactasimuu bixabli illaahi jamiican inaan sidaa diinteen u wada kacnay insha allah wada diyaar garoob insha allah sow diyaar ma nihin insha allah.